بسم الله الرحمن الرحيم بين وناكسن داوضا يالكسو دواده وراركا عاوة قضبادا عن إذين كوباه إنو وحا كامده فافاهين ديراده أيا كسو بحيسه ويرده قنطالوه إيه قوتويك القسام مانتي أي كوغراعين إلا إيا اللاباتين مغالو أكويا لغوذها إسرائيل وراركي يقدن بيه الدقالك قزا أيان سيدو كلا إذين سو قدبين دواما يدو إسكوهر ماديا عروس أي سعدان إسرائيل لا أي سيو ددقين تحوغن كوحا إسكا عابتا فلسطينيين تأو كهالي hawlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhanka ah ciidanka duulaanka ah ugu yaraan 60 gantaal ayaa lagu soo waramayaa xisbullah inay ku soo garaacday waqooyiga Israa'iil iyo xadka Lubnaan sidoo kale barnaamijka waxaan idin kugu haynaa warbaahinta Israa'iil oo sheegaysa in qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil laga soo saaray magaalada Rafah ee koonfurta Gaza tirada dhimashada ee ka dhalatay duqeyn ruushka uu ka geystay magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ayaa korortay qodobadan iyo kuwa kale oo faahfaahsan iyo wararka degdeg ah ee soo dhaca intaynu barnaamijka ku jirno iyo falaqeynti ayaynu barnaamijkan idinku soo gudbin doonaa soo gudbinta barnaamijkan waxa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah una adeegsato adeegga Safari Remit booqo website-ka shirkadda www.safaririmit.com safaririmit.com وبشي رمضان بركيزنيد بشارة نيقو هويا موقته عمرد إيا عمل كو وناك سموا عبادة إيا بو عقاب لغا بايري وحنكو هيا علومو عمرد كو قديسو كو عمل فليسو عدين كو قصو داري وان هوا هويا إيا آب إيا وارد كاو غدانينا تعيش هاي لكن موقته إن هدي أي غيريودين أما أي سريريال يهين أي سنة أوودين أما أي سنة منكرين حرم كبركيسان إن لغو هيا علومو صوماليد أو كو قديسه عمرد انتا لغو قدو جيرو بيشان فضلق بادان رمضان کا ولبا واحا لغو سو دوبا يا موقال كو سابسان انتا اي هاوشو سعو تاي هادبا كفا يديسو او لحرير واد سابكا شاشد دكاغا موضا محمد محمد عبدالي او ورقا نسكسو دوي ايا قاسكا كوچرا محمد عان كوب لونا قدبادا ورقا اقوا اوين سراي قدس ايا شايق ايسا انا بارت تلمام ساتي اسكر اسرائيلينا او كو قبان ايا قري لانا دعلي deegaan kale yiraado xarada qaxootiga jabaaliya waxana arabka lagu adkeeyay in askartii qaarna la dilay qaarna la dhaawacay iyadoo ay socoto dagaal qaraar oo gacmaha la soo tagay inuu deegaankaasi ka dhacayo isla markaana ay dardal gashay difaaca ay wadaan ururada kala duwan ee falastiiniyiinta marsiyo reesay kataab al-qasam ayaa sheegay in ay duqeyeen magaalada Tel Aviv ee bartamaha Israa'iil waxayna la dhaceen gantaalo iyadoo lagu jawaabayo waxa ay Hamas ku sheegtay xasuuqa Israa'iil ay u geysanayso dadka rayidka ee Falastiiniinta duqeyntii ugu dambeysay waxa ay Hamas ku qaaday magaalada Tel Aviv bishii January 2023-keedii Kataab al-Qasam ayaa sidoo kale bayaanay soo saareen ku sheegeen in ay ku duqeyeen magaalada Tel Aviv gantaalo xayna iyadoo looga jawaabayo xasuuqa ka dhanka dadka rayidka ee Falastiiniinta. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay bayaan ay soo saareen oo lagu dhigay barta X ee hore loo oran jiray Twitter in seerinka ka dhiga gantaalada in laga maqlayay meelo badan inta ayna 8 gantaal ayna soo gelin hawada. Waxay ka gudbeen baa la leeyahay dhanka Rafah waxayna u gudbeen dhulka Israa'iil. Wargeyska afka dheer ee afka Hebrewga lagu qoray ayaa xood ahranood ayaa ku andacoonaya in ciidamada Israa'iil ay hoos u dhigeen ciidamadii galay bariga magaalada Rafah ee marinka Gaza, waxaana ciidankaas laga bixiyey lagu sheegay inay yihiin guutada Givati. Wargeyska ayaa waxa uu ku andacoonaya in markii ay maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ee Heeg ay xukuntay Israa'iil inay joojiso inay furto xuduudka u dhexeeya Masar iyo Falastiiniinta ayaa ciidanku waxay hoos u dhigeen ciidankii ku sugnaa bariga magaalada Givati oo ah ciidanka lugta guuda ka tirsan ayaa ka tagay bariga Rafah oo u gudbay dhinaca Israa'iil kadib markii ay halkaasi joogeen wixii laga bilaabo markii uu howlgalku bilaawday 3 toddobaad ka hor. Wargeyska ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in ciidamada
ay hoos u dhigeen ciidankoodi ku sugnaa Rafah iyadoo la rabo in wada hadallada dib loo soo noolayo dhanka kale ciidanka Israa'il ayaa hoosta ka xariiqay askari hore u dhaawacmay oo u dhintay dhaawacii soo gaaray toddobaadkii la soo dhaafay marinka Gaza afayeen ka wadlay ciidamada qalabka sidada wadanka Israa'il ayaa sheegay in la xaqiijiyay in 60 gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan in ay ku dhaceen Shalomi deegaanka la yiraahdo ku yaala galbaadka Galiile iyadoo aan wax dhaawac iyo wax dhimasho la sheegin waxa ciidamada intaas ku dareen weerarkani oo ka imaanayo dhinaca Lubnaan arintan waxay ku soo aadaysaa ama weerarkan wuxuu ku soo aadayaa kadib markii Hezbollah ay ku dhawaaqeen inay bartilmaameedsanayaan tiro saldhigyo military ah Israa'il ku leeyihiin waqooyiga Israa'il warbaahinta Israa'il ayaa sidoo kale sheegaysa in madaxii ciidamada sirta David Barney in uu hadal u soo jeedin doono golaha dagaalka ee Israa'il waxa uuna ka hadli doonaa kulankii uu Paris kula yeeshay madaxii ciidamada sirta ee waddanka Mareykanka William Burns iyo Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani oo ah ra'iisul wasaaraha Qatar isla markaana wasiirka arrimaha dibadda sida laga soo xigtay Axios oo ah bog internetka oo laga leeyahay Mareykanka Axios ayaa sidoo kale soo xiganaya ila xogogaal oo sheegaya in dawladda Mareykanka ay ku gacan sirtay codsi ay Israa'il u soo jeedisay ah inay ka baaqato kulan lagu qabanayo Norway oo lagu xoojinayo maamulka Falastiiniinta waxaa laga soo xigtay ku xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Kurt Campbell oo sheegaya in Israa'il ay soo afjarto canshuuraha ay ka hakisay maamulka Falastiiniinta Israa'il ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay ku gacan sirtay inay lacagahaas canshuurta u wareejiso maamulka Falastiiniinta iyadoo laga digayo in dhaqaale xumo iyo masiibo ay ku dhacday Israa'il ardada iyo maamulka jaamacadda ee farsamada ee Ontario ayaa heshiis isla gaaray waa markii ugu horeysay ee tallaabo sidaas oo kale ay Canada ka dhacdo lagu soo afjarayo maalgashiga dhammaan lagu sameeyo shirkadaha hubka sameeya iyo shirkadaha xiriirka leh Israa'il iyo hubka Israa'il loo diro shirkadaha ka shaqeeya taa oo lagu bedelan in la soo afjaro mudaharaadyada ka socda jaamacadaha jaamacadda ayaa sheegtay ku sheegtay bayaan ay soo saartay in la sameeyay guddi dib u eega waxyaabaha la isku afgartay iyo is-afgaradka la gaaray ee mustaqbalka maalgelinta ay jaamacaddu ku samayn doonto lacageeda iyo in dadka loo sheego jaamacadaha ilaha dibadda ah ee maalgelinta ku samaynayso waxaa sidoo kale la dalbaday in mudaharaadka la joojiyo heshiiska ayaa sidoo kale ardada Ontario waxa ay ku sheegeen in ay ka go'an tahay in jaamacadda ay maalgeliso waxbarasho deeq ah oo 3 falastiiniin ah la siinayo ee ka soo barakacay ama lagu soo barakiciyay dagaalka ka socda markii Gaza markii uu bilowdo xilliga jaamacadaha la furay saraakiisha ayaa ballan qaaday in la cafinayo ardadii iyo macallimiinta ka qayb galay mudaharaadyada laga soo horjeeday dagaalka Mareykanka Gaza waxa qaabanaa in mutaysan doorin iyo in shaqada iyo ganaax lagu soo rogo shaqaalaha warar kale caalamka waxaa ka mid ah dhimashada weerarada Ruushka ay ku qaadeen goobo ku yaala bariga magaalada Kharkiv in ay gaartay dhimashada ilaa 14 sida uu sheegayo gudoomiyaha gobolka oo sheegaya in badbaadiyaasha iyo dadka gargaarka degdega ah ay meedad gubtay soo saareen tirada dadka dhintay ayaa 14 gaartay sida uu sheegayo gudoomiyaha Kharkiv sida uu bartiisa telegramka ku qoray ilaa iyo 200 oo gurmadka degdega ayaa ka shaqeynaya goobtaasi oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ku sheegtay markii hore in 43 qof ay ku dhaawacmeen 16 kalena ay weli maqan yihiin hadda waxaa soo baxaya in dab weyn uu qabsaday dukaan weyn oo ah noocyada laga dukaameysto waxaana cad baa la leeyahay 16 saacadood in lala dagaalamayo si dabkaasi loo damin lahaa
ciidamada gurmadka degdeg ah ee ka dagaalamaya waddanka Suudaan ayaa ka baxay xuduudka bariga deegaanka la yiraahdo El Fasher ee caasimadda Darfur ka jira dhanka galbeedka Suudaan. Ciidamada gurmadka degdeg ah ayaa ku dhawaaqay inay ciidankooda la baxeen. Ciidanka militariga ee waddanka Suudaan ayaa soo saaray sawir muujinaya ciidamada oo ay gacan siinayaan maleeshiyaad kale in ay dhaawacyo waaweyn iyo qalab ka burburiyeen iyo gaadiid ciidanka gurmadka degdeg ah. Ciidanka militariga Suudaan ayaa xoog ku qabsaday deegaanadii ay hore uga soo ridayeen gantaalada wax lagu yeelayo, guryaha iyo guryaha shacabka iyo goobaha caafimaadka. Waataay Maxamed, waa mahadsan tahay daawadayaashana, way mahadsan yihiin. Mar kale ayaynu soo dhaweyneynaa falanqaynta iyo wararka degdeg ah ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirno ayaan u gudbeynaa, laakiin qadar hayseena. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar la isku raacay oo sumcaddiisu sarreyso, dhakhaatiir aqoon iyo khibrad leh ay ka howlgalayaan. Xarunta weyn waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa, qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel. Dhinaca koonfureed, qaybta burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin oo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Dugsiga Amaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaareynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iide fursadan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iideyso dugsiga Amaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteenuna waa Amaana Qur'aan Online. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Waye Maxamed, aan ku bilowno warka ugu weyn. Wararka waa duqeyntan maanta garabka hubaysan ee ururka Hamas Kataib al-Qassam ay ku qaadeen 20 magaalo oo ku yaalla gudaha Israa'iil, oo lileeyahay waa markii ugu horreysay ilaa iyo 5 bilood weerar caynkaas ay qaadaan xoogaga iska caabinta Falastiiniinta. Weliba lileeyahay waxay ka qaadeen meel dhowr 400 mitir u jirta ciidanka Israa'iil goobaha ay ka dagaalamayaan. Maxay ilaa iyo hadda qubarada ku macneynaysaa weerarkan ballaaran oo maanta la qaaday? Daawadayaasha HBN muddo dheer ayaan u sheegaynay marka ay timaado dagaalka marinka qasa ka socda ee u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo Falastiiniinta jabhadooda kala duwan, oo ay ugu weyn tahay Kataib al-Qassam, in Kataib al-Qassam sidii hore u sheegtay in ciidanka Israa'iil uu yahay ciidan aad daciif u ah. Waxyaabaha hadda soo baxay waxaa ka mid ah in ay fahmeen ciidankani inuu yahay ciidan afka un ka booteyn jiray, diyaarada ma ogiye in uunan lahayn xirfad dagaal iyo mid istaraatiijiyadeed iyo khidad dagaal intaba. Intaa marka laga gudbo, muddo dheer ayaa Israa'iil ay sheegaysay inay agabkii iyo gantaaladii iyo godadkii Xamaas inay burburisay. Hadda waxaa soo baxay 20 magaalo oo ay ku jirto magaalada ganacsiga ugu weyn ee Tel Aviv in la duqeeyo, inay wajahday waxnimo weyn ku keentay xukuumadda Netanyahu oo muddo dheer ku andacoonayay inuu awooddii Xamaas iyo Falastiiniyiinta hoos u dhigay. Intaa waxaa dheer, oo ayadana wax lala yaaba, in gantaaladani ciidankooda agtiisa laga ridayo, xadiga la ridayo 20 magaalo duqeyntooda ma saarna. Waxaana cad in Xamaas ay hadda kalsooni weyn heshay hubtana inay ka gacan sarreyso ciidamada Israa'iil. Haddana tallaabooyinka ay qaadayso ay tahay tallaabooyin geesinimo. Ilaha qaar ayaa waxay sheegayaan gantaalada meelaha fogfog gaaraya ayaa mararka qaar deegaanada ku xiga ku xeeran marinka Qasa waxaa la isticmaalayaa gantaalada khadka hoosa oo ciidankii markii nasasho loo qaado ama meelaha ay tagaan iyo xariiha ay tagaan in sidaas oo kale loo duqeyo. Marka waxyaabo badan oo la qarinaya jira. Tirada rasmiga ah Israa'iil ay sheegto waxa weeye ilaa hadda 1700 oo dhaawac ayay ka leysaa, oo 500 oo kamid xaaladooda ay khatar tahay. Laakiin wararka soo baxay ayaa sheegaya, waxa ka soo baxaya gurmadka degdegga ah ee xagga militariga, in kumanyaal kun oo dhaawaca in lagu qaaday gaadiid
diyaarado kumayaal kul oo dhaawac marka waxa weeye macluumaad badan oo aan la ogeyn ayaa soo bix doona caawana waxa moodaa madax wareer badan inuu ka jiro ee talaabid iyo deegaanada kale ee duqeyntaasi ay ku dhacday way maxamed waan ku soo laabanaynaa falqaynta bal waxaan imika eegaynaa war imika soo dhacay oo degdeg ah waxaan leeyahay magaalada Lyon ee waddanka Faransiiska ayaa qof tooray wuxuu ku weeraray dad ku sugnaa xarun tareenada laga raaco saddex qof ayaa dhaawac soo gaaray baa la yiri qofkii weerarka geystana ciidamada ammaanka ayaa qabtay waa tahay wixii ku soo kordhay waynu arki doonaa waaye maxamed dhinaca marka dagaalka aynu eegno imika waxaan leeyahay ciidamada Israa'iil sida wargeyskan Yariyot Ahrnood uu leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa laga soo saaray baa la yiri Rafah waxaan ognahay dhowr maalmood ka hor maxkamadda ICJ inay ku tiri Israa'iil joojiye dagaalka Rafah Israa'iil markii warkaasi uu soo baxay isla markii waxay bilowday iskeed inay u tirahdo wadahadal socda wadaxajood waa bilaabanaya Xamaasna xal weyn maqlaynay warkii halkaan ka sii deynay Usaama Xamdaan wuxuu yiri wax aan bedelayna ma jirto yiri oo aan ka ahayn heshiiska ayna gaarnay marka dadka qubrada waxay leeyihiin Israa'iil arrintan waxay rabtaa inay ku maaweeliso maxkamadda iyo fulinta amarkan maxaa arrintan ilaa hadda markaasi lagu dari karaa Israa'iil masdaaqiyad ay leedahay ma jirto wax alaaliye waxay sheegto cid maqlaysa ma jirto mar alaaliye markii go'aanka ay maxkamadda gaartay waa weyd si cad ayay u diideen waxa ay hadda sameynayso dadkeeda ugu talagalaysa Xamaasna ma dhageysanayso adduunyada kalena ma dhageysanayaan waxa weeye maaraynta wararka iyo in la isku dayo in ra'yiga caalamka mar la mar habaabiyo Israa'iil iyo xulafadeeda wax kasta isku dayaan cid ka hoos qaadaysa lama arko xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay amarka la bixiyay ma uu hoggaansamaysaa haddii uu hoggaansamayso waa inay xabadda joojisaa 30 maalmood ee loo qabtay gudihiisa waxay raadinaysaa marmarsiyo Xamaas xabad joojinta ay aqbashay wax laga bedelayo ma jiraan wax laga yeelayo ma jiraan Israa'iil ama ha jeclaato ama ay jeclaanin dagaalkan sida ay sheegayaan khabiirada Israa'iil madaxdii hore Israa'iil kulli waxay isku raacsan yihiin Israa'iil dagaalkan inay ku jabtay Netanyahu wax kastuu ciire kastuu isku qoriyay hadda waxaa muuqda xaqiiqada inay soo daahareyso meesha la duqeynayso Tel Aviv maaha afar bilood ka bacdi in Tel Aviv la duqeynayo ama shan bilood ka bacdi in Tel Aviv la duqeynayo iyo magaalooyin kale ayaa ugu filan wajiga waxnimo hadda markii kulanka ay yeelanayaan golaha dagaalka ayaa xaqiiqada si fiican wajiga lasaga saaraya laakiin wararka ay Israa'iil soo saarayso ee la xiriira Xamaas ee la xiriira dagaalka cid wax dhageysanaysa lama arko marka ay timaado beesha caalamka golaha guud ee qaramada midoobay gudihiisa ayuu argagii Israa'iil ku jahjahay axdigii qaramada midoobay waxaa lagu sifeeyay in leebalka ay gaarsiisan yihiin inuu aad u hooseeyo tan kale qaanuunka oo dhan ayay khilaafsan yihiin qaniinyada hadda ayay ku socotaa dagaalka ayaga looga gacan sareeyaa cid u gargaaraysa cid kaalmeynaysa lama arko Mareykanka ayaa marna wuxuu isku dayayaa inuu canaanto sidaas ay tahay taageerada ayuu wadaa laakiin Xamaas mowqifkeedu waa cad yahay Mareykanku inuu dagaalka qayb ka yahay ayaa aaminsan yihiin waxaana muuqata wararkan soo baxaya ee dhanka Israa'iil ka soo baxaya waxa weeye mid shacabkooda ay ugu talagalayaan ama waxa carabta ku sheegto jabhada daakhiliya way isla wararka Israa'iil inteena ka bixin waxa la leeyahay sida ay qoreyso wakaaladda wararka dalka Turkiga laga leeyahay ee Anadolu hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa wuxuu leeyahay warkii aynu shalay halkan ka sii deynay iyo xalay ilaa maanta socda ee ku saabsanaa askarigii yiri waan godod baan sameynaynaa aan kaga soo horjeedno ra'iisul wasaaraha aan kaga soo horjeedno aan saxo wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka ayaa Yair Lapid wuxuu leeyahay arrintan waxaa ka dambeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil wuuna ku eedeynayaa inkastoo la yiri askarigii waa la qabtay baaritaanna waa lagu sameynayaa sida jiriirada Jerusalem Post ay leedahay arrintan maxay ka macno tahay marka in hadda lagu eedeynayo xafiiska ra'iisul wasaaraha inuu mu'amarad ciidanka dhexdiisa ka dhex abuurayo oo wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka ka soo horjeeda wasiirka gaashaandhigga iyo ra'iisul wasaaraha mar hore ayay kala dhoobeen waxaana cad wasiirka gaashaandhigga hadda in la isku dayay in magaciisa la xumeeyo lagana soo horjeeday ciidamada waxaana muuqata ra'iisul wasaaraha Israa'iil wax badan ayuu ku fakaday in uu
هذا الله أنا صحيح وشاهد هذا واحد مودعين كذا ويمارسه هذه لقبتي حفيز كيسين ولوكلية واحد مودع إن فضيحوين كوان كوا وين نزاب حكران واقرت وهي هي بل ورك سوي كوسا كرنه وينو أركدونا إن حق اللبنان أين أجنو إن إسرائيل وكندا ورك دولة تركيا وحيلا ذا هي عينك إسرائيل كسوح جنسة كان يطبعن جنتال أي جنتال اللي قلنا جيب على ليه هاي أو لجوه ارتجي لكن إن ورياش كسبان أجر سوق لو حيلا إلى لحدا الجنتال أي لجردي من كا كونفورت اللبنان إن حسب الله ملا ورك أنا دردر بجلسي إن ورك يدولا يدقين تأي وضه يدو هالكاس مع المكهر وتجير زلزال راح إسرائيل أو ويري قصبا كسو علني نادتك كقحي حتى اللبنان مقالوين كوكو يالا وحا حسود مضان ما هكلي حسب الله إني دادة قليسي ويرركا أي كسو قادي سكوفورة اللبنان وحا دردر قليي ويرركا يقاديان عراقيين تا جبهدوه دسك عابين تا وضا وحا دردر قليي حوتيين تا وحا مودا إسرائيل إن أي سرق حد أي كجرتو دقال كان أي وضعان تاجر ياشا أن دولة جاهين حماس يسحب بذ خد قلما يا أمريكا قصا إن أدمو دو إن علاش هو كوردين يوم إسرائيل إسرائيل نوح الله لي وحي شكته أو قصا بسن حزب الله حزب الله ورأيه وشكته إن عبسي قلني دقال كا ده دقال فرنسا ربطوا إن اللي قليان يعني. تلعب ده قادم إذا ما دين القاضيو دقين تا إسرائيل نواكد دوانتها دقين تا حزب الله نواكد دوانتها دقين تا حماس قنتالة الريديان وقنتالة دقيقة مرك أي دعان إيه مرك أي ماشي أقول عيانا سور رأي يسوق بنيا وحوي تدكي مغلا أما قنتالة سي أكتو ذا قول عان ورزوين كذا أي قرنيان أما نفتو ذا العريان وحوي حزب الله مرك أي تمادو ورد حق قنتالة وحلي أي وحاي كجرتا إن أي كحوق بدن تاو دامو بدن أو قبل كوكي يالا إسرائيلنا أفكا أي مدبوذن بوتينيس أو أيلايد دقالك أيان كردينينا دقالك أيان جدر قلينينا لكي هادا حقيقة سو أروريس أيا واحد تاي إن حزب الله ترتيب ترتيب أي أبر برونيسو رمان أقابيه دا ملتريكا أو أي كجريان قاديفكا أسكر تميلا يكون قبانيا ميلا ها ورقبتك هذا الرضا وح الله لأي وحي معنى لأي ملتريكو لأي هاي يحق أرورينتا إن أي بربرونيا هذا واحد مدايني بلاريان ويركودا أو أي دغين يان قربيات كجيللي واي ملك الأوح عيسادة كألو سنتا عينو أغنو ماانتي وراكا يغا واحد كجري برامش كي قردو ويتبحي ان معلومات شيغا يحوتيين تو مركان إني دياريان قودومين رسمي أو لقليوه إسرائيل أو بدا مريتينيان كأكا حريان هوري واحد نوغين حالكي بدا إسرائيل كل هيد بدا عص إني حريان ومقالة إلات maxa arintan marka lagu macneyn kara iyadoo dhawaan aan ognahay mareekanka inay qireen in xuutiyiintu awood ay u leeyihiin ay garaaci karaan badda Mediterranean-ka ila hadda aan soo xigeenin waxa weey wargeys ka soo baxay wadanka Ruushka oo la yiraahdo Niza Bizimaya wargeyskaasi waxa uu soo xigeenaya khabiir sheegaya in xuutiyiintu awood leeyihiin in badda Mediterranean-ka gantaaladooda si sahal ah ku gaari karaan waxay u baahan yihiin qalab kaliya 2000 oo kilometer لكن قنطرة ضاي هايستان هي أقرب كميلترية هايستان وحاول جاري كلا الله بكون يشم بقوله كيلومتر أو معنيه يدو أي تاعي يريد لقى جرا يورب أي قنطرة ضاي سجاري كلا وحنا موقتا حوشة أي حوتين توضان إن أي قدومين سدا أو أربعين تأوش هيك ميت كم إذا مسؤولين تا حوتين تا إن أي قدومين مين بوحدة قصمين يعني إسرائيل دجال كان أي دردر قلنيان ما دام أي دجال كا إسرائيل أي كنا كارفع أي دردر قلسي حد واحد مودات اللابوين كان إسرائيل قاضي سو إلى غيرن كي يقول الله بحياه إن أي علاس قاعد يستفيد الجنس لكن حوتين توحى اسم قرآن منا قاتان إلى أي إسرائيل أنت أي قدومين حق له صاريان سدى أي بلن قادين وحنا مغتا يحيى سريع إن هو حقيقي إن هو حوتين أي ماريا إن دقيان مت كم إذا مراكبت إسرائيل وكبحي ذكذها كل كفلسطينيين تلقاه يستوي هذا كله جين واقرت وياه أن معلومات كسيدوك الأوحة كتيرة وضمضة قبلك يعني عبسي درتيد مريكن كودي ذن سلقي ذي وكلها إنه كسم يو هول قلة كقاعدة أن تامرك ما واحد كل يقطع هاي سامين تي مريكن ك قبلك يقول هن عالم كأني أن
isbedelayso? Su'aasha su'aal aad u fiican weey. Hore waxa u bilowday in ay u diido wadanka wadanka Isbuhiga Imaaraadka Carabta ayaa diiday in diyaaradaha Mareykanka ay ka hawlgalaan wadankooda. Diyaaradihii waxa ka tageen waxay u guureen meel kale oo ka mid ah isla gobolka. Hadda wararka soo baxay ayaa waxay tilmaamayaan in wadamadii gobolka Carbeed inay ku wargeliyeen Mareykanka inaynan qayb ka noqonin Mareykanka inuu ka duulo, inayna ogolaan inuu Mareykanka ka duulo dhulkooda. Sababahana waxay ku sheegeen in amrigooda uu khatar ku sugan yahay. Waddanka Djibouti ayaa ka mid ah sida waraysi uu ku bixiyay ra'iisul wasaaraha waddanka Djibouti oo uu siiyay wargeyska ganacsiga ka hadla ee afka dheer ee Bloomberg liraado, ayaa uu sheegay in xerada militariga ee Lumiere liraado ee Mareykanka uu ku leeyahay waddanka Djibouti in Djibouti aynan ogolaanaynin in howlgal ka dhanaa Yemen laga qaado ama ha noqoto mid sahana ama ha noqoto mid duqayna. Marka waxaad moodaa in dalal badan ay arkayaan xoojiyinta awooddooda iyo meelaha ay gaarayaan badda Mediterranean-ka ama baharul mataqana abyad mutawasid, waxa weeye dhul aad u fog weeye. Wadamada Carabta oo dhan gantaalada meeshaas gaara si sahal ayay ku gaarayaan. Waxaad moodaa in la xeelaysanayo xaalkana wadamada reer galbeedka gaar ahaan Mareykanka iyo Britain in ay u caal waayeen xoojiyinta. Xoojiyintana hadda waxaad moodaa in ballankii ay qaadeen ay fulinayaan kuna dhiirigeliyeen sida uu mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta xoojiyinta uu sheegay in jabhadaha kalena ay xoojiyaan dagaalka dhanka Israa'iil. Dhulka waxaan ka arkaynaa gantaalo in la dardar gelinayo oo dhinac walba ay ka dhacayso gantaaladaas, qaar badanna la qarinayo. Waa tahay maxamed, ugu dambeyntii Ukraine aan kusoo gabagabayno, ogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg 24 saac ee lasoo dhaafay laba hadal buu jeediyey. Mid wuxuu ku leeyahay wadamada NATO waa inay u ogolaadaan Ukraine hubka la siiyey ee gantaalada inay ku weerari karto Ruushka, oo markii hore arrintaasi Ukraine laga diidanaa oo xitaa laga saxiixay inaysan ku weerari karin. Imika loo fasax uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ku eedeynayaa Shiinaha in dhinacna xiriir fiican uu kala samaysanayo Yurub, dhinacna sida hadalka u dhigay uu ku lug leeyahay dagaal Yurub ka socda oo ah dagaalka Ukraine oo Ruushka u gacan siinayo. Maxaa lagu macneyn karaa labadan hadal ee aadka u kulul? Marka ugu horeysa, wadamada reer galbeedka hubka siinayay Ukraine mowqifkooda waa cadaa. Hubka Ukraine la siinayo waxay ahayd inay ku difaacato dhulkeeda. Shuruudaha lagu siiyay hubka ayaa waxaa ka mid ah dhulka Ruushka ha ku weerarin. Ruushka dhowr goor oo hore ayuu sheegay inay qad cas tahay in hubkaasi la keenayo haddii dhulka lagu soo weeraro Ruushka, in wadamada keena la duqeynayo. Tusaale ahaan, dowladda Britain ayaa looga hanjabay haddii hubka ay keento lagu soo weeraro Ruushka, in ila munaasaba oo wadanka Britain ku yaalla inuu Ruushka duqeynayo. Ruushka marka mowqifkiisu waa cad yahay. Madaxweynaha Ukraine ayaa afkiisa ka qirtay in shuruudaha lagu xiray ay tahay in Ruushka uu isticmaalayo wax walba oo karaankiisa wax ku burburinayo, ayagana in gacmahooda ay xiran yihiin gantaalada meesha fog gaarayeen inaynu u isticmaali karin inay ku weeraraan Ruushka. Waxaa ku haray xogeyaha guud ee NATO. Xogeyaha guud ee NATO waxaad moodaa hadalka uu jeedinayo inuu yahay hadal la mid ah hadalkii uu jeediyey madaxweynaha wadanka Faransiiska Macron, iyo hadalkii uu sheegay maxaanku yiraahdaa wasiir ka tirsan Britain ama xogeye ka tirsan Britain. Waxaad moodaa waxyaabaha caraadinaya Ruushka oo kalifaya in dhoratus military oo xagga nukliyeerka uu sameeyo. Haddii xaaladaas ay dhacdana waxaa la fili karaa inuu dagaalka ballaaranayo, una malayn maayo in dagaalka uu ballaarto in dhinacyada dhan raali ka noqonayaan, sababtoo ah dagaal nukliyeer haddii uu dhaco waxa weeye aan isburburina weeye, isburburiskaasna khasaare weyn ayuu keenayaa. Xageeg maxamed, waa mahadsan tahay daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna caawa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawadayaal si aad noola socotaan una heshaan wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno.
هدي أتكو عصبتها داوة دبرهنا برشيد أم هري أنا لجو حرنين كصابير وإنه برنامج كحجة أنت كوه الرئيسة سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته شركة دا من نار هومس من اللجو نستايو نفط ما هذين يسوم مت كلام مت كي كلام مليان شركة قروح بدن أمون الدودي دايو مشغولان لما أنا هم يدومنا كو أبو رمح بضع أو وضع مرايدة فرسما ماانين لأركب مونسي كورليسيو قريا اللوغو مقعدراي من نارو هوميس بالمركارنا إليك أدو ميلا دير يو مرايكن يو يوروب جيره أدق يمروض إيام العيسي عرور طباه هداد ميلا دالحيسي نيروبي ماكتان قريا موند لا جيره إي من نارا كاريا مقعدا وعنبان كقرتا مسني يقروح من نارا هوميس شركة دا اسمها قريها عسرقاه اي من نارو هوميس اي حرون تايدو طهي مقالة دا نيروبي او ها شركة امانو اي اديكو فن كو عام بحضي دادكونو اي كابال شاكتين واحيدين دياري ساي قريا عسرقاه او قيمة شبان واد افر سنو كو بحين كرتو حد بايا فرصة دا سهلي كراه او كفايداي سن كراه شركة دا من نارو هوميس واحي مشاريع دا اسمه كودا حافظها وسلان باكلان كليلاشوا سيكومو يا ساوت سي قريها انقار ايا ديارة كوا ايا دا اسمه كو سعودا qaar kala dhawaan ayaa la bilaabaya ee hadaba gaar inta aan laga dhameysan guriyaha shirkadu ku diyaarisay waxay kala yihiin 200 iyo fadhi 300 iyo fadhi 400 iyo fadhi iyo 500 iyo fadhi sidoo kale shirkadu waxay haysaa guriyo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villoyin ah guriyaha Minara Homes waa kuwa ay naqshadeeyeen khubaro caalami ah isla markaana loo dhameystiray dhamaan adeegyada qalab tayadiisu sareysana lagu dhisay dhisme kasta waxa uu leeyahay masjid madrasad goob caruurta ku ciyaaraan laba jiim oo rag iyo dumar u kala soocan goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan cafeteria supermarket pharmacy koronto elbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah Minara Homes kala xiriir telefoonada shashada kaga muuqda baastadu dhadhankay ku kala baxday boqolka nooc bisaylka martiyo dhamaan inta biran waxa boqor ah baastada laga helay bulshada calmato bedelna loo helin macaan badan oo burjiga ku jiclaa baahdaydu cunto barta laga helo bayaan u arko bulshooy kaalaya maqaayada casriga ah ee spaghetti house waxa ay aan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyay siyaabo kala duwan iyo dhadhamo kala duwan spaghetti house waa maqaayad talyaani ah oo casri ah waxay ku taalaa magaalada Muqdisho gaar ahaan kilometar 4 waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe wadada koowaad ee bidixda u leexata kala xiriir spaghetti house telefoonada shashada kaaga muuqda